nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa inuu imaaday markaasuu wuxuu ku yiri yaa rasuulullah kayfa aqulu xiina as'alu rabbi nabi allah sideen dhaha markaan rabbigay wax weydiisanayo nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yiri waxaad dhahdaa allahumma ighfir li allah ii dambi dhaaf warhamni allah ii naxariiso wacaafini allah ii caafi warzuqni allah ii arzaaq nabiga sallallahu alayhi wasallam ducadani wuxuu ku tilmaamay inay adduun iyo aakhiraba ay kulminayso hadaba walaal fiidiyogani haddii uu ku soo gaaray sii gaarsii walaalaha kaleeto si ay uga faa'iidaystaan wassalaamu calaykum ma doonaysaa inaad jannada kayd ku yeelato nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri akthir min qawlin laa hawla walaa quwwata illa billah fa innaha min kanzil janna badi kalmada laa hawla walaa quwwata illa billah oo micnaheedu ay tahay xeelad iyo awood ma sugnaan ilaa alla bay u sugnaatay waa kayd jannada ka mid ah hadaba walaalayaal aan badino oo aan ku dadaalno insha Allah fiidiyogani haddii uu ku soo gaaray sii gaarsii walaalahaaga wassalaamu calaykum walaal ha ka tagin saddexdan duco nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa ku duceysan jiray waana ducooyin aad iyo aad u qiimo badan tan koowaad allahumma inni as'aluka husnul khatima allah ayo waxaan ku weydiisanayaa khaatimo wanaagsan midda labaad allahumma arzuqni tawbatan nasuhan qabla al-maut allah ayo waxaad igu arzuqdaa toobad wanaagsan dhimashada ka hor amaba geerida ka hor tan saddexaad allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala diinak allah qalbiyada gadgadiyo qalbigayga ku sug diintaada sii gaarsii fiidiyoga walaalaha kale wassalaamu calaykum nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay thalathatun laa yukallimuhum allahu yawma alqiyaamati walaa yuzakkiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim saddex qofood maalinka qiyaame allah lama hadli doono dembigoodii lama dhaafi doono xaggoodiina alla ma eegi doono cadaab kululna way muteysteen dadka sifaadkaas yeesha allaha nagama dhige yay kala yihiin oday da ah oo tumanaya ama zinaysanaya boqor amaba madax kadaab ah yacni beenlow ah oo beenta u saaxiib ah فقير هذانا كبير بدن يعني قف فقري عن وحبه يسنين هذانا كبير بدن على نجمة ديجو كوا صفات كاس لجا هلو هدي فيديو جاني كوسو جاري سي جارسي ولا الكاجا كله سي وقفة يدستو استمع أسنس كجا إلى والسلام عليكم نبي صلى الله عليه وسلم حوليه من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له نبي صلى الله عليه وسلم حوليه قفكي همي سكدك تهمي أدون أرنكيس الله سبحانه وتعالى كلا فردنايا وكلا ضادنايا فقري أولنا وحالكينا يا إنديه سهرتيسا mana ka qaadanay adduunyada ilaa intuu Allah subhanahu wa ta'ala u qadaray oo u qoray maahine hadaba maanta maxaan sameeynaa dhamaanteena hamigeena wuxuu noqday hami adduun hadafkeena wuxuu noqday sidaan darajo adduun ku heli lahayn habeenkii waxaan seexanaa anagoo ku fikireyna beri sidaan adduunyada ku gaari lahayn subaxi markaan soo kacno meesheena ayaan ka bilaabnaa inaan adduunyadii bursano nasiib daro geeridiina waxay nagu imaadaa anagoonan isku diyaarinin aakhiro oo aan adduunyadii bursaneyno qofka adduunka bursanaayo wuxuu la mid yahay sida asagoo hooskiisa maanta oo dhan daba cararayo bursanaya hooskeena miyaan soo qaban karnaa hadaba hamigeena hami adduunyo noqonin wassalaam